sagaalka bisha sagaalaad 2021-ga. Sida laga warqabo, waxaa saddexdii maalmood ee ugu dambeysay si weyn u soo ifbaxay, bannaankana ku soo dhacay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxweynaha muddoxleedkiisu dhammaaday iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, kaasoo salka ku haya shaqo joojintii uu ra'iisul wasaaruhu ku sameeyey agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, kadib markii agaasinka hay-addaasi la weydiiyey inuu jawaab waafi ah ka keeno kiiska ku saabsan afduubka iyo dilka la sheegay in la dilay Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd sarkaalad ka tirsan hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka. Sidaa daraaddeed, annagoo ah odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, culimaadiinka, haweenka iyo dhallinyarada ee bulsho weynta Koonfur Galbeed, waxaan halkan taageeradeena uga muujinaynaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan go'aanka uu ka qaatay ama xilka kaga xayuubiyey agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxaana ku garab taagannahay ra'iisul wasaaruhu inay cadaalad helaan Ikraan Tahliil Faarax iyo qoyskeeda, si degdeg ahna loo maxkamadeeyo dadkii ka dambeeyey afduubka iyo dilka Ikraan Tahliil Faarax. Nambar labo, sidoo kale ra'iisul wasaaraha ee xukuumadda federaalka waxaan ka codsanaynaa in cadaaladda u wada raadiyo dhammaan dhibanayaasha iyo dulmanayaasha weli u afduuban hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, sida Sheekh Mukhtaar Roobow Cali oo sanadkii saddexaad ugu afduuban magaalada Muqdisho agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka iyo madaxweynaha muddoxleedkiisu dhammaaday, weliba si awood sheegasho ah kana baxsan cadaaladda iyo dastuurka u degsan dalkeena. Nambar saddex, sidoo kale si ay Koonfur Galbeed ee Soomaaliya uga dhacdo doorasho daah furan, waxaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta mar labaad ka codsanaynaa in si degdeg ah xurriyaddiisa loo siiyo Sheekh Mukhtaar Roobow Cali, isla markaana guddi xaqiiqa raadin ah u magacaabo dilalkii iyo tacdiyadii ka dhacay magaalada Baydhabo 2018-kii, si looga fogaado doorasho mar kale dhiig ku daata oo ka dhacda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Nambar afar, ugu dambeyntii waxaan ugu baaqaynaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed in ra'iisul wasaaraha lagu garab istaago hirgelinta iyo taabagelinta cadaaladda iyo weliba qabashada doorasho xur iyo xalaal ah oo ka dhacda guud ahaan dalkeena Soomaaliya, si loo badbaadiyo hannaanka geeddi socodka dowladnimada Soomaaliyeed. Wabillaahi tawfiiq.